مدحوين مصطفي عكشر ايا قرشيه سي سياسديد يدمي عيسي لبوشيلين تاها فشلمي كدب مركي هنشباد يوغو عصليد ايوغاتي من مقالد عادي سببا محاين نكوه غان كرنا سببتي كدن بيسي اموسكي سهشيس كا سومالي لان ايو ايتوبيا اي وضاقالين او مالي نمدي شرعي حيدو سودوي مدحوينها دولة ديگان كا سومالي دا ايتوبيا او لبادران كلا دورتاي ايا او قدنبين تيقاتي قوانا دك diblomaasiyinta iyo siyaasiyinta magaalada Muqdisho oo si weyn uga soo horjeeday heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen ayaa ku dadaalayay sidii ay u heli lahaayeen xulufo siyaasadeed oo gudaha waddanka Itoobiya warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi 12 maalmood ayuu ka arinsanayay inuu taageero heshiiska taariikhiga ah ee Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya مصطفى عكشر او كغيب قادن ايي دولا مسيا سديد او كدن احسلوني دا ايي نبت قليا دا سومالي لان سند كي ندافا ايي لباتن لباتن ايي صدح ايي هنشبادي او قلعو سليد او قتيمي مقالة دا عديس اباباه او حرون تا ودن كاللوغا الرمياء ايي دو اللسوغا ايي دوق دبعسان اينو كسو دوويو هشيس كان تاريخيغا ما داما او اي او دوداكي هين سومالي لان ايو سومالي دا ايتوبيا هدبا محا هور تاقناكا هدالكا مصطفى عكتر ايه الشيسكا كان دحمري سومالي لان يو ايتوبيا حقوه سيو اي ورباهين تا حقوه الهلي ساسيد اي حقيقين ايان دبلوماسيين تا ودن كا سوماليا او هور كعايو ريس الوساري بره ايا حليل هو سيلا سو سميييي مدحوينها دولة ديگان كا سومالي دا ايتوبيا مصطفى عكتر كواسي او كدونا ايه ودن كا ايتوبيا حلوفا سياسة ديادو اي كهيلان ما داما او اي اسكود ديان اي سور تاگان هشيسكن وحنا اي كاعد صدين انو تاگيرو مغلسي يوه او آموسان تاسي او داها دباديسا كما مولايو مسؤولين تا سوماليا او كواف قبات سادا دول سوماليا دين ايتوبيا حيستو ايا ارين تاسي وحا يوغا چيدين سيدي ايوك كالرهيدي لهايين قرشاها كان غانعسي يوهر ومر اي سومالي لان ايو ايتوبيا دحمرايا كاسي او اي وقت كان حادر كاسي وين معارد وقويهين هسي ياشي قرشاها سي وحا او قول در ريستي طبانكي بيشة چين وري لباتن لباتن اي افار مركي لغلاسو حادلي مصطفى عكشر مقالة دادي سببا تاسي او لغو امري انو لباكا لدورتو هشيس كاسي سوردوين تيسا ايو سيد او كالين حيلك لغاقادو in badan oo ka madax taagayay Soomaaliland sida oo kalena diyaarinayay qorshayaal ka dhan ah oo uu koow ka yahay kii magaalada Laascaano ayaa waxa lagu soo xiray xarig diblomaasiyadeed oo Soomaaliland ku khasbay inuu taageero Mustafa Akhtar adi sababa iyo hargeysa iskaashiga cusub ee u bilaabmay oo wadamada geeska qaarkood ay ka soo horjeedaan ayaana noqday mid guulo waaweyn u horseeda Soomaaliland kuwaasi oo ay ku xaqiijiso cid kasta oo waddanka Itoobiya gudaheeda ka soo qulquladeen jirtay nabadgelyada iyo xasiloonida in meel looga soo wada jeesto taasi oo Mustafa Akhtar waqtigan xaadirka ah uu raacayo wadada ay jeexeen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed dhinacna ugama leexan karo mana samayn karo wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah oo heshiiskan ka dhan ah muddo 10 casho ku simanna waxa fashilmay laalaabka siyaasadeed ee madaxweyne Akhtar iyo xiriirkii uu Soomaaliya la sameeyay iyadoo waqtigan xaadirka ana dawladda Itoobiya ay si gaar ah isha ugu hayso dhaqdhaqaaqyadiisa iyo ficilada uu sameynayo libinta siyaasadeed ee ay ka gaadhay cid kasta oo cadow ku ahayd jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana isa soo taraysa maalinba maalinta ay ka dambeyso iyadoo ay socdaan dadaallo lagu suurto gelinayo heshiiskan iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu horumarinayo aqoonsiga Soomaaliland ay 2-3 sanadood ee ugu dambeysay wuxuu suldubeysay ayaa caqabado dhowr ah hortaagan kuwaasi oo waqtigan xaadirka aan dhagjalaq loo siinayn waxana ay shacabku naawilayaan dhammaystirka heshiiska Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland dhexmaray iyo helista aqoonsi caalami ah taasi oo ay ku dhawaaqayaan dawlado dhowr ah oo caalamka ka tirsani tanina waxa ay horseedi doontaa in caalamka tawxiidka leh ee Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka babado xarunta qaramada midoobay mar aan dheerayn.